السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتو وعنا ونكسن دولة شهد قيمة هي قدر انتو مدر نمير والبود دنيا دافع عالم كاد كجوكتان حال كاني وات الفيشنك عالمي جاي سار تيفو ستو سيدي كيمن يا حارن تيسا مغاري دي تيك تيك دولة يالو بسو دوادا برامج كيني وحكا برا دكتور كاغا وهذا نوكالو ستو سوغا بحا سار تيفي برامج كينا عاوحا نوكو سوقا نتمركا سوق فلنقين دونا موضوع اميدو اولي هي تلالكو بلشدينا دباتوين كيكيرا danka gaarsiinta heerka daboolka talalka ee bulshadeena barnaamijkina waxa martiin oo waa Siraj Aadan Hassan agaasin koortagay korqaadada feenta caafimaadka ee xafiiska caafimaadka ee dawladda deegaanka Soomaalida mudan Siraj ku soo dhawmar koray saartii waxa heerteeda qiimaha iyo qadarinta mudan waxa sidoo kale barnaamijkeena wax ka baro dhorkaaga naga qayb qaadan kartaa dhanka fariimaha gaagaaban ee SMS ka loo yaqaan adiga oo isticmaalaya فريمها أما السر نمبر كاشا شدة كهذا مقضى لحدني كو صدر يسقال أديكو كوري سيني حرف كده سلمر كهذا سنة راعينه ما جع عاجه أو صدحاني سؤال شادربته موضوعنا عاوح كوساب سن يهي أهمية دوطل الكل اللي هي بشدين يدي باتوين ككتير أما هير دبالك أنا كطلالك هذا بس ده كله واحد كل برامج كنا نقول قيب قدين كتان دن كتليفون هذا إيش شدة إذا إنك مقضى أما يسمسك لو يقانو برامج كنا عاوح أنكو فلنقين دونا أهمية دوطل الكل اللي هي iyadoon xog ku saari doono dhibaatooyinka kala duwan ee ka haysta bulshada iyo fahanka ay u hayaan ama saay ka qabaan dhanka talaalka iyadoo talaalku noo yahay mid aad loogu baahan yahay waqti xaadirkan iyadoo cudurro fara badan oo dhanka faafana ay jiraan oo markaas uu looga isticmaalo ama loogu hortago dhanka talaalka wasaa waan ku falanqeyn doonaa isla barnaamijkeena waxaana marti noogu ah Siraj Aadan Hassan mudan Siraj markii hore waxaad noo faafaysaa waa maxay ahmed oo talaalku u leeyahay bulshada aadiyad baad ma soo taay runtii ahmeedda talaalku u leeyahay bulshadeena mid la soo koobi kara maaha go'aanka aan ku horeyno wadankan Itoobiya gaar ahaan deegaankeena dhibaatooyinka ugu badan ee bulshadeena haysata waa laba qodob mid waa cudurrada faafa midna waa nafaqo darro labadaba cudurrada faafa boqolkiiba boqol waxa lagu hortagi karo waa talaalka joogtada go'aan inoon kala qaad qaadin nafaqo darrada lafteeda waxa fara badan oo ka yimaada nafaqo darrada ama cudurka la xiriira shubanka laftiisa ama xanuunku markuu dhaco la xiriirana isagana waxa lagu hortagi karaa waa isla talaalka joogtada marka talaalka joogtada guud ahaan waxa lagu hortagi karaa cudurada faafa sidee u dhinyihiin gaar ahaan haddii dib ugu soo noqono ahmiyadda talaalka joogtada uu leeyahay waxa kamid ah ilmuhu inaan la goynin lug ama gacan waxa lagu hortagi karaa waa talaalka joogtada sidoo kale ilmuhu inuuna beelin lug ama gacan oo paralyze una noqonin oo uu waxba ka qabsan kari waayin waxa lagu hortagi karaa waa talaalka joogtada sidoo kale ilmuhu inuuna dhaga beelin oo uu ku dhicin xanuuno la xiriira mataqaana dhaga la'aan keeni kara meningitis iyo kuwa kale waxa lagu hortagi karaa iyadana waa talaalka joogtada sidoo kale ilmuhu inuuna u dhimanin xanuunada faafa khatartooda waxa lagu hortagi karaa iyadana waa talaalka joogtada sidoo kale guud ahaan maxaan ku yiraahdaa khatarta ka iman karaysa ama complicationsadeeda wata ama cawaaqibka ka imanaya xanuunku markuu dhaco guud ahaan waxa soo dhan waxa lagu hortagi karo waa talaalka joogtada ilmaha inuu ku dhicin qalal oo imka tusaale ahaan ilmaha haddii ku dhacdo taytano wax gargarir buu keensanayaa markaaba rigid buu noqonayaa markaaba mataqaana waxaa ku dhacaya waxaan ku yidhaahdaa maadaama mataqaana inta badan sunta ay khatar tahay ee keento Clostridium tetanus bacteriada la yidhaahdo marka ilmahaas markaa waxaa ku dhici kara qalal marka taasoo kalena waxa lagu hortagi karaa waa talaalka joogtada marka guud ahaan khatarta ka imanaysa cudurrada faafa iyo nafaqo darrada oo dhinaca ka soo galeysa waxa lagu hortagi karaa waa talaalka joogtada marka haddii qofka waalidku ilmihiisa jecel yahay ruux walba ilmihiisa uu jecel yahay marka inuuna ilmaha wax xanuunsanin kharash badanna aad gelin dhibaatana badanna ayna kugu imanin waxa kaleeta lagu garanti garayn karo eed ilmahaaga ku hadlayn karta ee lagu tiirsanaan karo waa talaalka joogtada okay ba dhanka telefoonada eegna halo assalaamu calaykum halo assalaamu calaykum halo assalaamu calaykum walaal magacaaga iyo meesha aad ku salliso adiga kor u qaadaya codkaada waxaan ka soo hadlayaa jigjigan jooga cabdullaahi balada okay cabdi maalik codkaaga kor u qaad su-aashaad rabto inaad weydiiso mowduuca wuxuu ku saabsan yahay waa talaalka ahmed oo talaalka joogtada uu leeyahay bulshadeena
سؤالي يا كوساس هذا الخبطة. لو. أوك مغلا. شيل المقلة يا. عطى كورك تفضل. لو. أوكي حاجة علاج فرصة بع بحاجة وذا ويا ما كحهم هاي سرتش يفسرنا عيو خلا بحاجة ما كان لنا تلاقي جوكتلي تلاقي جوكتلي هذا وفر بدية هاي وضع ما ذوي كل قد سين هنا وحنا كل حرنت هاي نقله هو ذا صح إما كمر كان لنا هاي EBI هو Expanded Program of Immunization مر كان لنا Expanded وحويان ما تقعنا وح إيرج الله سوق هاي و برنامج مر و مر كذا بس سي بلارنا يا و مر مر كذا بس سي عسريوبي مر كحنا هذا تلال كا لسك تلاله و ده ماذا يجوا المطقة النقالة هذا يكون حدا تهاي يو كبر هذا النقالة وكل الدوية وقت يدي ورسي هذا لسك تلال اللي هم بيها نشره و ده مغلش رتاي مطقة أن لحد عذور الدلاجة لكن مر كذا بس وسي كردن دبليو اتش او وقتي دي غوريساي waxa madqana ay soo saartay geedleenkay ugu horeeyay wuxuu xal lixda cudurada dilaaga laakiin kadib waa la balaariyay marka inaga wadankan Itoobiya aan imka wadankan Itoobiya imisa cudurba arurta laga talaala dadku inay ogaadaan waa muhiim madqa imka hadda wadankan Itoobiya 12 cudurba laga talaala 12 ka cudur waxay kamid tahay imka talaalka BCG oo kale waa talaalka TB da sax ki polio da jira sax waxa jira ki jadeecada jira waxaa jira kii oo foreenka waxaa jira xitaa kii shubanka inta badan arurteen waxa u dhintaan boqolkiiba 90 in ka badan arurtu waxa u dhintaan ama waa shuban ama waa ofareen marka maanta 12 ka cudur ee dilaaga oo ofareenku kamid yahay oo shubanku kamid yahay oo ma taqaana maxan kunaada ay kamid yihiin misalku kamid yahay iyo lixdi hore si jiray 12 ka xanuun ayaa maanta xarun kasto madqana caafimaadka dawladda deegaanka ku taala ama Itoobiya si guudba ya arurtaada uga talaalan karta marka guud ahaan xanuunada talaalka joogtada maanta ee lagu soo daray waqtiga dambe la sii casriyay waa 12 okay dhaka telefoonka balaasi nafrada halo assalamu alaykum ee waan ka xumahay oo qay sida imi ka sheegtay dhawaan Mareykanka ee gobol kamid waxa laga helay cudurka jadeecada misliska kadib waxa goobta waa la xayir waxaan lagu amray in talaalka la qaato marka bulshadeena ahmiyadda oo talaalku u leeyahay kuma bararagsana iyo maxaan dhayagoo si khadar u fahansan bal marka difaaca jirka marka la leeyahay maxaa looga jeedaa marka dhanka talaalka jirta laga hadlay difaaca jirka marka la leeyahay waxa loo jeedaa difaac marka la leeyahay jirka bilaadmigu wuxuu ka bilaabmaa waa cell waa cell waxa ku siixiga waa tissue tissue waxa ku xiga wax la yiraahdo organ kadib qorki maxaa taqala system marka system kaas markuu dhameystirmo wuxuu u baahan yahay difaac marka difaacaas waa difaac network ama shabakad isku xiran oo jirka bilaaadmiga ilaahay ugu tala galay in cudurada jeermiska kaga iman kara dibada inay ka difaacaan jirka bilaaadmigu saayn wax xamusanin marka maxaa jira seelal ma taqaana dadko waxa jira seelal fara badan million seelis ba jira oo wixii saaran xusuusta oo wixii saaran difaaca oo kala gudbinaya marka nidaamka difaacu waxa weeyaan oo kale imka markan leenahay immune ama immunity waa erey ma taqaana latin ah macnaheedu waxa laga soo qaatay waxa weeyaan waa obligation ama liability ma taqaana qofka askariga ayaa loo soo qaatay askariga maxaa waajib ka inuu wadankiisa difaaco marka jirkan difaaca marka leeyahay wuxuu ku qasban yahay inuu difaaco jirka intiisa kale marka nidaamka jirku isu difaacayo sida ciidanka kale ayaa marka la yiraahdo adkaysiga jirka uu adkaysanayo xanuunada inta badanna waxa aad loo jeedaa waxa weeyaan waa waxyaabaha jeermiska ilma aragtayga ama sida bakteeriyada iyo fayraska ama parasiteka ama fungi safi aad u fahamaysaa halo assalamu alaykum alaykum walaa magacaaga meesha ka soo hadlay su'aasha aad rabtay inaad weydiiso badana suraaj oo aad bartay noo wax barnaamijkiina ah waxaan ka soo hadlayaa elwin sa waxaan rajaynayaa inaan dhaqtarka weydiiyo talaalku muhiim faa'iido u leeyahay bulshada talaalku faa'iido u leeyahay bulshada inaad nooga jawaabto gabdhaas waa su'aal aad iyo aad u fiican waan aad qodobka kaliya tan soo fadhiisanay meesha anagu maana soo fadhiisan ila la bartana maana soo fadhiisan arrin kale ma inaan imanin kaliya talaalka waxaan u fadhiisanay in ahmiyadda talaalka joogtada uu leeyahay aan dadka gaarsiino talaalku joogtadi walaal hadii aad caruur leedahay oo dareer leedahay
يهدات ربطة إنا ذي لطابة إلمها قو حكا قاليسان مجرو مركا إلمها قو إن لوب لقويو وحانون كود عوكي لفي كرا إن لوب لقويو أما إنو لوب كاقلالو أما ما تقانا وحكا قبسان كريوايو إنو دقا بيلو إن ما تقانا وقلال كود عو إنو حانون خطارة ودينتو إن تاسو عبدان واحد كغور تاي كارتاد كتير سنان كارتا واتلال كتشوكتا دعا كوبيو طبان حضور او دلاء او تي بيدو كامي تاي او جدعادو كامي تاي غور عتادو كامي تاي او فرانكو كامي دي هاي شبانكو كامي دي هاي إن تاسو عبدان واحد كلتاد كتير سنان كارتا إد آميني كارتا المهاغو إنو عافماد قابا يسكو هلين كارتا واتلال كتشوكتا دعا مركا المهاغو قاطا او لما يستيرتو ما همركو كالقويو مركا إنتو حرون عافماد كتنا شو لغو بلابو او بي سي جي وان إيو بوليو زيرو دوس لسيو كبعدنا سند أيها هنشرت وقت جوهر إنه ما يسترتو لكن الدولة بدل قيل لينك الله بس أنا كنا مستر مركا المها هو مركو طلال كصدع أقاطه واحد حقيقي كرتاح من هذا أنكوش يقول بدل مكبد بس سيني هاي مركا هم يد طلال كصدع إيه مثل ما تلفونك بس اختصر بجرا هلا السلام عليكم عليكم السلام والله ما جا عاجي مش هك سؤال سيد سؤال شذر بتوين هذا ودي سو مدن السرعة هذا واحد لي هذا فيصل حسن بالي هذا واحد شو هذا قبلها الصيغة هذا شو هاي فيصل su'aashan weydiinaya waxa weeyaan talaalka darigi hore 9 bilood bay ku dhamaatay laakiin waxaan maqlayaa sanad waxa weeyaan 15 bilood ku dhamaanaya galid talaalkaas ay iska lagu soo biiriyay oo doonay inay dhiga sheekaan okay adoon ma satay faisal wuxuu markaa talaalka 9 bilood ku dhamaan jiray laakiin hadda waa la kordhiyo 15 bilood farqiga u dhexeeya waa su'aal aad iyo aad wanaagsan waxaan jecelahay inaan uga mahad celiyo aabahaas waa aaba la socda talaalka joogtada wuxuu yahay waa su'aashan muunay weydiin kareen dabcan waxa halkaan ka garan karnaa inuu boogan haysto oo la socdo oo marka uu talaalkan ka warqabo waa ruti talaalka boolasiga Ethiopia waqtiga hore wuxuu ku dhamaan jiray 9 bilood ama hal sano 9 bilood markuu joogaa ayaa talaalka ugu dambeeyay oo misla ama jadacada la siin jiray adigu muddo hal sano ayuu ku dhamaan jiray hada laakiin waa la kordhiyay talaalka cusub ba meesha soo galay hada waxa soo galay wax la yiraahdo MCV2 ama talaalka labaad ee jadacada waxa kan labaad loo keenay marka ilmaha waayay wareegii ugu horeeyay ee talaalka joogtada hadii uu waayay oo labadii sano sanad markuu joogay uuna helin dooskii ugu dambeeyay ee misilka ama jadeecada duuna helin ama ma taqaana misilkii hore uu qaatay uu lahaa wax jira wax la yiraahdo botans botansigu waa talaalku wax tarkiis talaalku wax uu ku qabanayo ma taqaana jirka uu difaac ku keenayo la yiraahdo botans marka hadii uu ilmihii waayay wareegii misilka ama uu ka xumaaday ayaa marka wax lagu tala galay wareeg labaad oo misila inuu qaato marka kaas lagu soo kordhiyay marka wuxuu qaadanayaa ilmuhu talaalka ugu dambeeyay uu ka qalin jabinayo waa muddo 2 sano marka waa arinta ayaa ku soo kordhay talaalka joogtada waana su'aal aad u fiican oo ay tahay dadku inay fahmaan loogana jawaabo aad baad u mahadsantahay okay aad u mahadsantahay bad mid kamid telefoonka ayaa si toos ah ugu jira khadka halo assalamu alaykum assalamu alaykum عليكم السلام والله ما قاعد مش أكاس هادسي سياش هذا ربطه موضوعنا عبوس هادسي تلاقى جوكت ده سياش هذا ربطه هنا دويدي سو موضوع عبوس هادسي وتلاقى جوكت سياش هو على حاول يا وعم قاعد وسعيد يا رحمة وقصة لسه قبل أي جب لازم نعلم يالوك waxa ham hay khadka ayaa ka go'ay gabadhaasi saara shaala xun kuriye inuu soo noqon doonto siraj waalidka maxaa la gudboon gaar ahaan hooyooyinka markan kaadna talaalka joogtada waalidka waxa la gudboon gaar ahaan hooyooyinka hooyadu wax la sameeyay buugan buugan hadda waxa la yiraahdaa buug lagu magacdaro waxa la yiraahdaa waa passport passportka hooyada iyo ilmaha ka dhaxeeya sida aad ku arkayso sawirka marka waa hooyadii ilmeedii xanaaneysanaysa waa passport buu yahay passport waxa lagu magacdaray passportku hadda qofku marka doonaysa inaad meel tagto sax oo aad socdaal gasho passportkaagu waa in laga helo dabcan marka waa passport waxa lagu yiri waa kan ahmiyad uu leeyahay goor walba dhamaan buu hagaayaa ka dhigan tabaan marka waalidka gaar ahaan hooyada waxa looga baahan yahay ilmeheeda inay talaalato ahmiyadda talaalka inay fahanto buugan inay qaadato xarunta caafimaadka inay timaado iyada lafteedu inay istalaasho buugan ma aha oo kaliya ta ilmaha hooyadu marka urta yar ka laga bilaabo naga telefoon ka hansino halo assalamu alaykum halo assalamu alaykum alaykum assalam walaal meesha ka soo hadlaysa iyo magacaaga halo
waxaan ka xunahay khadka ayaa ka go'ay oo mar labaad nagu soo laaban doonaa haddii Ilaahay raado. Runtii magaca dhakhtarkii soo qaday dhib malay ka soco Siraj, inoo soo sharax baasoo. Marka buuggan ahmiyadiisu waxa weyn hooyadeena mar walba ay qaadato, hooyada lafteeda waxa loo baahan yahay talaalka joogtada, talaalka inay qaadato, hooyada lafteedu talaalo ay qaadanaysaa jira. Hooyadu ka hor waxa jira talaal iyadana u gooni ah oo mataqaanaa mar hadday 15 jir gaadho qofka dumarka ah waxa loo baahan yahay talaal gooni ah, haddayna qaadanina waqtiga uurka yeelatay qaadan kartaa. Marka buuggan uu ka dhaxay ayad iyo ilmaha, marka waxa ilmuhu waqtigu talaalka qaatay baa lagu qorayaa, qatarada dambe lagu qorayaa, iyada lafteeda lagu qorayaa saaina u halmaamin. Waxa kaloo buuggan lagu qorayaa khataraha hooyada ku iman kara iyo loo baahan yahay marka khataraha aragto inay la xiriirto dhakhtarka, ama khataraha ama ilmaha ku yimaadaan ama iyada waqtiga uurka leedahay ku yimaadaan. khataraha soo dhan baa ugu qoran, waxa ku qoran ilmaha waqtigay tahay inay u qaylisa ama xarunta caafimaadka la orodo, haduu miyir dabal ku yimaado, iyada lafteeda xilligay tahay xanuun aad u daran haduu ku yimaado, waxyaabo fara badan qalal haduu ku yimaado ilmaha ama suuxdin wax lamid a, waxyaabahaasoo dhan buu xusuusinaya isaga laftiisa, macluumaad fara badan baa ku qoran. Marka ahmiyaddu ay hooyadu u leedahay iyo doorka ay u leedahay ilmaheedu inuu talaalka dhaqaato uu bilowdo, kow waxay kasoo bilaabanaysaa ahmiyadda hooyadu, ilmuhu markuu dhasho haduuna xarun caafimaad ku dhalanin talaalka qaarkii ma qaadan karo. iminka BCG1 talaalka maxaan ku idhaahdaa TB oo kale, ta ilmaha xarunta caafimaadka ku dhasha unbaa qaadan kara badanaa. marka ahmiyadda hooyadu waxay kasoo bilaabmaysaaba uurka, uurka maxay uga soo bilaabmaysaa xanuuno waxa ku jira mataqaanaa, hooyadu maxay iska talaalaysaa, taytana iska talaalaysaa. marka ilmahan inuuna taytana qaadin laftiisu, ilmuhu intuu uurka ku jiro ayaa ahmiyadda hooyadu soo bilaabmaysaa intuuna dhalaninba. marka markuu ilmuhu dhasho iyo marka uurka qaada labadaba ahmiyadda hooyadu way la soconaysaa, waana hooyada wax la socon karo, gaar ahaan aabbuhuna wuu ku dabageli karaa. marka waalidka doorka uu ku leeyahay gaar ahaan hooyadu wax halkana kusoo koobi karna maaha. hooyadu waa qofka kaleta xaqiijin kara ilmahan talaalka joogtada inuu bilaabo, inuu dhammaystirto, inuu tago, inay ka walwasho iyada lafteedu. buuggan marka la siiyo waa khatarada dambe cidda eegi karta aabuhu, maadaama inta badan dhaqankeena iska mashquulsan yahay uu shaqo tago, waa hooyada cidda la socon karta. marka ahmiyaddoodu waxa soo koobi karna maaha, waana waxa barnaamijka aanu soo fadhiisanayba ahmiyadda hooyadu ay ku leedahay iyo sida u talaan lahayn wax ka dhaadhicin. marka hore hooyooyinkaan akhrin karayn buuggan oo kale, sidee marka iyaga dhadhkooda loo fahansiin karaa? waxaa loo fahansiin karaa waxa weyaan, kow qofka xirfadlaha ee jooga xarunta caafimaadka waxaa lagu taabaray kolka ugu horreysa hooyadu haddayna akhrin karaynin, waxa weeyaan wuu u sharaxayaa waqtiga imanayso. gurigana waxaa laga heli karaa, dee dad wax qora waa laga heli karaa. waxaaba kale iyaduna hadda jirta buug hadlaya laftiisa oo qadarada hooyada u sheegaya. ilmuhu markuu kolba da'diisa intu ay tahay mataqaanaa iyo intu qadarada uu kusoo noqonayo, marka waxay fahmi kartaa haddii qadaradii koowaad ay tagta xilliga dambe ay celin karto, buugga laftiisa u sheegi karaa. marka gurigana cid wax qoradan baa laga heli. xirfadlaha caafimaadka laftiisa waxa waajib ku ah hooyada sharaxaad keliya tamay ahay diiwaankiisa intuu eego uu dabagalo inuu la hadlo uu la xiriiro hooyada. barnaamijkan hadda Hilton Station ko kale wuxuu dawo ka yahay waxa weeyaan waa waxyaabahaas oo kale, in mataqaanaa la dabagalo hooyadii oo shan qof marka laysugu xiro, hooyo kasta marka buuggeeda la dabagalo iyo diiwaankii laga eego, hooyadii marka ilmaheedii aan keenin la xiriiraa dhib yaraanaysa. marka waa dhib yaraanaysa. markaan heer daboolka deegaankeena iyo dalkan eegno, talaalka joogtadu maxaa lagu qiyaasi karaa heerka daboolka? horta Itoobiya guud ahaan ilaa waqtigii la bilaabay talaalka joogtada, qorshihiisu wuxuu ahaa in sanadba sanadka ka dambeeya 10% coverage-ka ama daboolka kor loo qaado. marka 20-kii sano dhexdii ahayd laguma guuleysanin ee hore. hadda markaa intii dambe waxaa lagu guuleystay in coverage-ka kor loo qaado. marka hadda marka la xisaabinayo coverage-ka, midi waa waxa la yidhaahdo penta 3 oo talaalka waxaa laga eegayaa. markaa Itoobiya haddii la eego hadda wuxuu marayaa waa 95. talaalka kale ee cabirka coverage-ka marka la eegayo ama daboolka, waxaa laga eegayaa inuu ilmuhu dhammaystirtay talaalkii fully immunized. marka hadda dadka caruurta da'doodu fully immunized-ka daboolka Itoobiya wuxuu marayaa waa 83%, halka kan kale misalkan uu ka marayo
لحدن يو سجاش سديتني اللح مركب جودهان إثيوبيا واسدا هدي أنكو صار نقارنا كين وضنك كين وضنك أدبوها وسيا بنتاجو واللحدن برسنتي كان كلام مثل كا وفيفتي وكونتني صدق فولي إمنيس هدي اللي ده هذا وأفرتني سديت مركب وامبيد أد وها سيسا ورنتي marka la garab dhigo Itoobiya deegaanada kale waa dabool aad u horseeya oo u baahan in aad shaqo badan iddaal badan maskax badan la galiyo marka waxaan oran karnaa daboolku meel satisfactory na lagu qanci karo oo ma aragtay hadda lagu faani karo ma taagna gudaha okay bal dhaga telefoonka ana ila assalamu alaykum ka xumaa khadka ayaa ka go'ay oo soo laaban doona sida sheegtay kala waajisay herdabalka digaagkeenu aad buu hooseeyaa marka maxal cilad xaga xafiiska caafimaadka ka timid daamisa xarma caafimaadka ka timid wa sida aad sidoo xal karaa hadda gudaha markaan ka hadalno xaqiiqda waxaan oran karaa intii muddo kilku soo shaqeynayay ma wax khiyaali ah iyo report baan mise qofku hadii xaqiiqda uu ka duulin run ma gaadi karo marka report baan waa la qori jiray laakiin anagu hadda waxaan rabnaa xafiiska caafimaadka ilaa intii uu yimid Dr. Yusuf ee isbitaalkan dhacay waxaan ku tashanaa anagu xaqiiqda inaan ka duulno halka aan taagan rahay inaan wax ka anba qaadno marka talaalka joogtada aad buu hooseeyaa sababuhu hooseeyay kow waxaa ka mid ah muddo 8 sano ah maskaxda bini'aadmiga meel baa la iska dhigay garashadeedii cilmigeedii caqligeedii waxaa laga doorbidayaa wax khiyaali ah in lagu isticmaalo sida baabuurta loo banki gareeyay inta la banki gareeyay maskaxda iyo caqliga iyo calmi wax walba waa la iska dhigay marka taas waxay keentay wax walba in sidii lagu tala galay uu soconin marka sababaha keenay in talaalku aad u hooseeyo koo waxa kamida fahan la'aan laba waxa kamida xarumaha caafimaadka oo bixinaynin adeegii talaalka joogtada oo shaqadoodii bahaynimba waayo hadii aad taariikhda dib u raacdo xafiiska caafimaadku wuxuu ka shaqeynayaa waxa ay dakhli ururin iyo nabadgelyo marka nin nabadgelyo ka shaqeynaya aroortiina kala hayo dakhli soo ururinaya oo leeyahay madax ninkan talaal joogtada inuu ma kordhin karo marka hadda aan bateen wax walba ka bilowno marka sababaha waxa kale oo yidu jirta xagga saabalayga leftisi sidii loo baahnaa uma socdo oo saabalaygi shirkad ba keenta la yiraahdo BFSA oo contract lagu siiya meel kale looma doonan karo waad ku qasban tahay haddii meel geeyaan iyo haddii la gelinna wax la oran karo ma jiro marka waa shirkad laga leeyahay waa shirkad ma taqaan waa BFSA la yiraahdo xafiiska wasaaradda caafimaadka ku dhex jirtaa laakiin runti wax la qariyo ma wanaagsana waa shirkad dad gaar ah lagu naasnuujiyo oo dhigmiirata oo maanta dhibaatada Itoobiya ka jirta xagga caafimaadka degmooyinka medical equipmentiga degmooyinka dhibaatooyinka haysta degmadu waxay ku qasabtahay waxay ku qasban tahay lacagteeda intay dirta akoonkooda inay ku shubato ay akoonkooda ku shubaan wax loo keenayo ma jiro ay tamir u baahneen looma keenayo equipmentiga u baahneen looma keenayo waqtiga u baahneen looma keenayo lacagti kama socoshan karaan meel kale looma kici karo marka taasina waa hideeg waa dhibaatada ugu weyn ee maanta deegaanka ka jirta okay bal dhaga telefoonka hadii aad ala assalamu alaykum alaykum assalaam salaam walaal magacaaga iyo meesha ka soo saado kor u qaadaya codkaaga si aan markaas ku maqalno iyo su'aashaad rabto inaad weydiiso waxaan ku soo leeyahay xafada shan iyo tobnaad magaalada Kisii hata kor qasada waxaan ka soo hadlayaa xaafada shan iyo tobnaad ee magaalada Kisii aan ka soo hadlayaa Xuseen Balna okay Xuseen tro su'aashaad rabto inaad weydiiso iyo su'aashaad rabo waxa weeyaan siraajay aad u maasan yahay sida qorsho badan ee faafafan oo talaalka deegaanka u soo dhigo kulliin badan darna sayay isboortiga hadda uu sheegay wuxuu yimid markii hore xaqiiqda wax ku saleysan ma aanan ahayn marka dadka ee isbitaalka dhacay oo islaacha reportiga hadda uu sheegay inaa waxad moodaado muddo 6 bilood ee state bilood inay tahay marka talaalka deegaanka marka laga bixinayo meelo badan caqabado badan baa jira oo degmooyinka sida inta badan ma laha qaboojiyaashi talaalka marka sida loogu talagalay ma baxo marka sidee ma garanaysaa maxaan ku raaxaysiiska caafimaadka warbixinta hadda uu jeedinayo oo u dhigi karaya waa warbixin xaqiiqda ku saleysan sax hadaan leeyahay marka hore buunbuudin badan iyo waxaas jiray kulliin badan ee deegaanka aan waa soo maray oo deegaanka dadka ma garanaysaa yaray guraaga aad loo soo shaqeeyay laakiin haddana caqabado badan ay igu jiraan xaqiiqda seen ku aamini karaa buu dhahayaa sidaajay maadaama uu markii hore buunbuudin badan baa jirtay marka caqabadaana see lagu xalin karaa waa xafiiska caafimaadka maxaa ugu yaalo qorshe aniga talaalka caqabada ka haysatay degmooyinka iyo qabaliyada dadka jooga ee baahida u qaba in la talaalo u baahan caqabadaha jira maxaa maxay istaraatiijiyada oo lagu gudbi karayaa su'aashaan inaan weydiiyaa rabaa
aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaad moodaa waa nin xoogaala, anaguna waxaan buunbuurin inamaba jiraba totali xaqiiqda unbaa ka sheegaynaa. That means wixii hadda kabrijka anugu aan sheegay iyo daboolku ma wada aha wax anagu hadda aan wada qabanay, laakiin muddadii aan joogna wixii aan ku darnay iyo meeshu yaallay waa mid aad u hooseysa. marka buunbuunin kaleeta kuma jirta, waxa weeye anagu xaqiiqda unbaa ka duulaynaa. dhibaatooyinka jira uu sheegayo waa xaqiiq, waa runtii. meelo badan baa qaboojiye lahayn, meelo badan buu dhib ka jira, meelo badan baa sabalayga gaarin. waxaasoo dhan waan kala qaybsanaynaa. xafiiska caafimaadku heer degaan, xafiiska caafimaadka heer degmo, waxaa jira shaqooyin baa la kala leeyahay. ilaa iyo intii maamulka hoos loo dhaadhiciyey, shaqada xafiiska caafimaadku waa support iyo capacity building, ama technically inaan wax u caawino, ama siyaasad in la develop gareeyo, ama inaan dadka tababarno tababaro dhaadheer ama kuwo gaagaaban. xagga sabalayga talaalka joogtada haddaan usoo noqono, xafiiska caafimaadka waajibaadkiisa koowaad ee heer degaan waxa weeyaan cold chain-ka, zonal cold chain waxa la yidhaha baa jira, qaboojiyeyaasha zonka. xafiiska caafimaadka ayay tahay qaab uu ku geeyaba talaalka inuu geeyo, kuwa inuu maintain gareeyo, kuwa inuu gaarsiiyo. BFSA iyo dhibkeedu halkaa inoo yaallo, laakiin BFSA marka xafiiska caafimaadku uu ka adkaan karo, dhibaatada ugu badan aan haysata annagu aan u dhaxayno dhibaato ka imanaysa wareeraaga iyo dhibaato BFSA ka imanaysa ayuu xafiiska caafimaadku dhex socdaa. haddaan ku kala qaado, xarunta caafimaadku report ma keenayso, waxa ay qabteen ma soo report garaynayaan. talaalka joogtada waxaa loo baahan madax xafiiska caafimaadku intuu xisaabiyo biil markay ka dhiman tahay inuu qorsheeyo saddexda bilood soo socota talaalku u baahan yahay, intuu haysto bisha wuxuu sii isticmaalnaa in talaalku soo socdo. hadduu sida emergensiga shubanka yidhaahdaha laysoo gaadho, talaalka laysoo gaadho, kadib markaan u tagno aan ku cabanno BFSA, BFSA waxay leedahay RRF-kii lama soo buuxin, waxa jira foom ay leeyihiin, foomkii lama soo buuxin, marka haddaan ama ribood haynin dee idinma siin kara talaal. annagii marka maxay noqonaysaa? ceebta xafiiska caafimaadka dib ugu soo noqonaysaa. ribood kama hayn xarumaha caafimaadka. hadda guud ahaan xarumaha caafimaadka marka la isku daro boqolkiiba afartan ma dhanna waxa ribood dhab laga hayo. talaalkii joogtada ahaa baa laga dhigayaa sidii emergency-ga. madax xafiiska caafimaad baa kula soo hadlaya oo koranaya talaalkii joogtada iga dhammaaday. maba aha inuu dhammaado, waa ka hor inuu qorshaysto inta talaalka u taala, kadib uu soo codsado, la diiwaan geliyo, riboodku u soo diro. xafiiska caafimaadku BFSA markuu ka adkaan karo waa marka. marka annagu xafiiska caafimaadku waxaa kaloo i weydiiyey fridge-ka. waa runtii, hadda ka hor waxaa jiray firijo ku shaqeeya gaas. marka gaaskii waxaa dhibaato badatay, gaaskii lama hayo, spare part-gii lama hayo, dubaaladii lama hayo. hadda waxaa la samaynayaa solar fridge oo waddankeenu maadaama aan layd aynaan wada lahayn, waxaa la samaynayaa frijo ku shaqeeya oo meel kasta la geynaya cadceeda. hadda 206 xarumo caafimaad baa la geeyey sanadkan 2012-ka. dhammaan xarumaha caafimaadka kuwa la ballaadinaya kasoo kow kuwa hore u jiray waxaan rajaynaynaa inaan ku wareejino solar fridge. marka caqabadaha jira xagga cold chain-ka waxyaabaan kaga gudbi karno, mid ka mid a waa in cold chain-ka aan wanaajino. waxaa kaloo jira technishaano aan tababarnay oo jooga degmo walba. asalaamu calaykum. alaykum salaam waraxmatullahi wabarakatuh. walaal magacaaga iyo meesha ka soo hadlayso codkaana kor u qaada. walaal magacaagu waa maxamed maxamed cabdi, waxaan ka soo hadlayaa gobolada Siyaad. halo halo, waa ku maqla walaal. haa walaal, gobolada Siyaad ka soo hadlayaa. su-aashaad rabta inaad weydiiso? su-aasha waxaan weydiinayaa Siyaad madan iyo agaasinka caafimaadka. waxaan weydiinayaa su-aal arrinta caqabo jirta maxaa yeelay meelaha xarumaha caafimaadka ka jirta hooyada uurka leh. sax uurka leh, taasoo maxaa yeelay ay tahay markay hooyada uurka leh maxaa yeelay dhawaanayn waxaa jirta way ka cabsadaan, way ka baqaan inay maxaa yeelay xarumaha caafimaadka tagaan. taa awoodan waxa weeyaan qalliin baa loogu degdegaa qalliin. marka waxaan aragnay hooyo qaliin maxaa lagu yidhaha waa lagu qalayaa, kabacdi markii ay la diiday ay tiri maxaa yeelay iskaga soo baxday meeshii xarunta caafimaadka, markay gurigeedii timid gurigeedii si caafimaad qaba ugu dhashay. markaa sidaas darteed maxaa yeelay maydan
وقتي حقو جرى هذا كله وسيزن الجانج وسبدري الملاذ سبدري سو قوي بالله قلايا مركب عذرته أبو بدن إمك هذا كذا شروة تلالك ووقت هذا اللي مشروه كله عذره بدن بس كشروه حنا فافا يكيران دبلها دبلش يسبدل كده يكيران مركب تلالكو سديا مركب بشدة لو شيء كلام بس وقت هذا وكل حرب عفوا تقول دير قروي كران سيد مركب سوبر تجاه حنا هذا سيزن الجانج وسؤال أنفع نرتبتي diyaar garowga talaalka joogtadii ma aha wax ku xiran ama waqtiga ama waxyaabo kale waa wax joogta oo haday xaaladii soo korodhana waa halkiisii uun haday la soo kordhina waa halkiisii magciisa ku sheegay marka xarunta caafimaadku waxa lagu tala galay inay bixiso talaalka joogtada ah subax walba aroor walba hooyada ilmaha yar in intu yimaado oo ku soo tala galo isaga oo aan soo weydiinin talaal ma jira mise ma jiro su'aal meesha taala ma aha hooyadu waa inay ku soo tala gasho oo ilmaheeda keensato marka waxa muhiim ah in xilliyadan oo kale ama si guudba inta badan waa aragtay kampaynna la qabtaa kampaynka macnihiisu kama dhigna in la jeclaystay talaalka joogtada ah maadaama uu tabar daran yahay uu xoog badnayn waxa la jeclaystay marka waa supplementary ama waxa weyn waa kabid weeye ee kampaynku marka waxyaabaha kabid ah inoo dambeeyo laakiin talaalka joogtada ah xarunta yaala in laga faa'iideysto marka xilliyadan oo kalena waxa muhiim ah in la sii baraarujiyo dadka oo laga sii faa'iideysto talaalka joogtada laakiin wax ma taqaanaa la xiriiraya waqti isagu marna ma xarumaha bixiya talaalka joogtada imi saas ku qaasi kartaa diyaa kale xarumaha hadda anaga exactly figure-ka noo bixiya talaalka joogtada marka la isku daro waa 889 xaruma caafimaad baa bixisa talaalka joogtada deegaanka marka xaqiiqda laga hadlo bombooninta laga daayo laga daayo ma taqaanaa waxyaabahan runta ahayn in figarka la iska bediyey laga daayo waayo wixii naga xunna waxaan diyaar u nahay inaan hagaajino wixii noo fiican wanaagsan yahay marka in aan report been qoro waxay ka go'an tahay dadka haddaan dhaho 216 xarumo caafimaad oo deegaanka ka kooban yahay baan rutiin dibaa ii bado bixiya tii waa dhibaato okay baraka telefoonkaas ina hala assalaamu alaykum walaal magacaaga iyo meesha aad ka soo dhisso waxaad barakaat walaal maxamed dali wax ka soo dhaacay rabaa okay maxamed su'aashaad rabtay inaad weydiiso sax waa waqti fiican oo wanaagsan weeyaan sax aniga ahaan fikirka uu diiday maxaan ku dhahay doctorka uu diiday waxa kamid ah waxaad arkaysaa xarumaha caafimaadka oo maxaa ayaa santana qomsaa goobta noqoto male adeegii loogu talagalay caafimaadka la hadda inuu sahalku boqol gaaray ay og hay de sababtu maxaa tahay mashaqaalaha problem qaba wasaaradda caafimaadka heer wasaaradda caafimaadka heer deegaanba mashaqaalaha la dabagelin hadda inuu waxaan aragnay shaqaalihii ka shaqeynaya goobaha oo jirinba xarunta dambe tagay hal qof ku qoran kulcin gisni taas lagu dhigay oo engegay baa xisaday ay sarfay sida ee engegila markaas si wee la gaabti kara oo sharnaa u diyan ay laga tinkay wa su'aal aad yahay fiican oo aan aadna ugu faraxsanahay waay xafiiska caafimaadku ilaa iyo intii martii isbitaalku dhacay dr yusuf maxamed cali uu yimiday waxa la isla qaatay in xaqiiqda laga hadlo marka hadiinagu aan lahayn 190na waan gaarnay korna waan socona waa been firsti runba lagu gaari karaa horta dadkuna ilaa run isugu sheegaan isbitaal lama keeni karo marka hadaan ku soo noqdo shaqaale yari baa jirta oo xarumaha caafimaadka qaarkood hal shaqsi baa ku qoran waa runtii isagoo hal shaqsi ku qoran yahay unbaa lahaa 190na waan gaarnay korna waan socona laakiin hadda innaku in aan dhahno hal shaqsi baa ku qoran ee laba aan ka dhigno saddex aan ka dhigno afar aan ka dhigno waa wax marka aan xaq u leenahay haddii la kordhin lahaa xarumaha caafimaadka shaqaalaha ku qoran hadda degmooyinka ugu dhib ka jira waxaa jira intaasoo boqolaal qof oo hadda waraaqo loo soo dirayo anoo cishadhi waxaan tagnay wasaaradda caafimaadka waxaan u tagnay mataqaanaa in new bage aan bilowno oo magacii xafiiska caafimaadka ee xumaa aan bedelno wada shaqayn cusub inaan furno xafiiska caafimaadku in
in rajo cusub inuu la yimaado marka anagu waxaan soo qaadanay commitment marka tan anaga naga bilowday marka een waxaan ku wada wax weeyaan waxa jira intaas oo shaqaale oo leeyahay qaata degmo walba waxay leedahay human resources inuu marku damco inuu warqad u qoro oo la shaqaaleeyo waxay leedahay deficit baan ku jirnaa budget uma hayno xafiiska caafimaadku wuxuu qaban karaa marka shaqaaliyaha lagu madhibo degmadi waxa la yiri maamulka waa la dhaadhiciyay bisaniyadu waa la dhaadhiciyay degmadu waa in iyadu qorsheheeda ay samaysato xafiiska caafimaadku isaga policy maker isaga laga rabaa sanadkan inta shaqaaluhu u baahan yahay imisa nurse baan u baahanahay imisa HO imisa dhakhaatiir aan u baahanahay xafiiska caafimaadku qorsheeyo xafiiska caafimaadku kaliya taa isagu inuu dadku u soo meelayo way mandate kiyagu marka xarunta caafimaadka walba daraasad baa lagu soo sameeyay shaqaale yari baa jirta hadda isha dhaweyd kormeer buu baxay HR ku si loo soo ogaado bal wax goost inuu jiro shaqaalihii ka soo qalin jabiyey jaamacadaha kala duwan idan xitaa kuwii nursinkana ka qalin jabiyey kuwa qalin jabin doona way tuban yihiin xafiiska caafimaadku dee dhib kuma la inuu waraaqo u wada qoro degmo walba marka lala xidhiira waxay leedahay miisaaniyadu ma hayno haddana dhinaca kale shaqaale la'aani ma jirto marka arrimahan oo kale waa wadajir waa wax xafiiska caafimaadka awooddiisa ka baxsan oo loo baahan yahay heer xukuumadeed iyo heer degmana inay degmadu qorshaysato gudoomiyaha degmadu waxa loo baahan yahay madaxafsaadku qorshaha uu keensado inuu ka dambeeyo dee haddii kale hadhu looma baahna ya inuu yidhahda maxaa waxa u qaban weyda maxuu wax ku qaban waxaa la yidhahdaa qorshe aan miisaaniyad lahayn waa simple draft qorshe aan miisaaniyad lahayn oon loogu talagelin miisaaniyad sanadkan qorshe ma noqonayo asalaamu calaykum وعليكم السلام ورحمة ما قاعد عاجي مش هكذا سؤال سؤال شاد ربطينا دويدي سو نحن سرعة شاد والله لو حنقص سؤال يا نوالا الجيجية صح سؤال شاد ربطينا دويدي سو ما قاعد وحن ويدين لها قاعد سيكون وحن ويدين لها كل تلالك طالب كسوان سيسي هكا هير عمقا جوغة ديرنو talaaqa ilmaha marka la talaalo ee xarunta caafimaadka uu yimaado haddii uu iman waayo dhigi kale waxba la maskabaa kadib marka la maskabo in la daba galo oo xaafaddii laga daba galo amdiina laakiin deegaanka waxaan moodaa inaan dabagalkii iyo kawarxintii iyo in ilmihii goobtiisa loogu tago inay yeertaa marka arrintaa maxay qorshanaa u laagay saada waxba ma tijaan warrintu waa su-aal aad iyo aad u fiican waa runtii in dabagal lagu sameeyo way yartahay aadna looma dabagalo waxa halkan aan u soo fadhina waxaa ka mid a in dadka wax fahsiino bulshadiina wacigelino xarunta caafimaadku waajibaadkeeda in ka soo baxdo qofka wilsa provisionka xirfadlaha caafimaadku in su-aashan uu ninkana haddana weydiinayo sidii uga jawaabi lahaa kiisiga session programka aan ka hadlayna toddobaadkan oo dhan waxyaabaha la rabo inuu ka jawaabo waa su-aasha ninkana inay weydiinaya muwaadinku marka annaku xafiiska caafimaadku xarunta caafimaadka ee shaqaynaynin aan functionalka ahayn qofku inuu waxba dabagelayn waxba qabanaynin halkan kama kontrooli karo waa inuu jiro mekanism loogu kontrooro guddoomihii degmada looga baahan yahay madaxafsaadka caafimaadka looga baahan yahay bulshada halkaa ku nool baa loo baahanya inays abaabusho xafiiska caafimaadku halkan waxwalba kama qaban karo bulshadu haddayna iyada wax qabsanin oon la kala saarin waxa dowladda u yaalla iyo waxa bulshada u yaalla guddoomiyaha degmada waxa loo baahan yahay inuu ogaado coverageka inta caruura ee tallaalka maanta dhammaysatay degmadiisa guddoomiyaha degmada waxaa loo baahan yahay in guddoomiyaha gobolku kula xisaabtamo madaxweynuhu inuu kula xisaabtamo arrimo haddayna sida ahayn imika ururada mataqaanaa aan bahwadaagta nahay waxay isku qiimeyan waa tallaalka joogtada guddoomiyaha degmada haddii la dalacsiinayo xitaa waxa lagu dalacsiiyo tallaalka joogtada ka mid a laakiin inaguma isticmaalnaa taa waa markaan gaadhno okay sideeba looga dhici karaa inuu faaido weyn u leeyahay tallaalka bulshadeena dad waxaa jira aaminsan in tallaalku hadday isticmaalaan uu dhalmada ka joojinayo dadka qaarkood aaminsan yihiin oo li fikir noocaas sii jiraan waxaa ka mid anoocaasa loogu karaa marka talaalku ahmiyada u leeyah faaidada uleh looga sheegay kow waxaa ka mid a bulshada horta in wax yaanay fahansanayn la fahansiiyo saaka xafiiska caafimaadkaad igu timid waxaad tidhi barnaamij inaan ka hadallaan doonayna waxaan kuyidhi talaalka joogta inuu ka hadlayna waxaan kasoo fadhiisannay waa qayb ka mid a bulshadu inay talaalka ay fahanta ahmiyadiisa wacyigelin baa jirta hisiga session programkii baa jira xafiiska caafimaadku mataqaanaa intaasoo jeer dee wacyigelinu samaynayaa jirta waxaa loo baahan yahay ta kale dowladdu nidaam baa u hawlgashaa nidaamka dowladdu u hawlgato structure kala sarreeyaa jira xafiiska caafimaadku waa kor kii degmadaa jira fokaladii gobolkaa jira hiisi facilitygii baa jira intaasoo dhan baa loo baahan yahay in qorshe inta wada qaataan layskula xisaabtamo oo bulshada la fahansiiyo oo qabaleega guddoomiyaha qabaleegu uu ku xisaabtamo bulshadiisu sida u fahansan tahay 16 xidmad ee tallaalkani ka mid ahaa sida cudurada loogu hortegayay marka qaabka marka loo wada shaqeeyo
bulshadii waxayna faansanayn la faansiyo ayaa lagaga gudbi karaa anagii materialkii baan wadnaa wixii dadka wacyigelin hadday noqoto cilmigeedii baan wadnaa barnaamijyadii baan wadnaa marka waxaan kaga bixi karnaa waa iskaashi dabcan waa in la soo kaashaa dhammaanteen okay badhanka telefoonka halo asalaamu calaykum calaykum asalaamu calaykum walaal magacaaga iyo meesha aad ka soo hadlayso iyo su-aasha aad rabto inaad weydiiso mawduucina ku saabsan yahay talaalka joogtada maxamed waa wajaalaan ka soo hadlayaa waxaan rabaa dhakhtarka inaan weydiiyo waxaan weydiiyaa agaasimka xafiiska caafimaadka waa maxay faa'iidada tallaalku leeyahay guud ahaan hooyada uur kale xilliga dhalmada su-aasha labada weydiinaya inta badan tallaalkani ma aha mid oo kale si joogta ah looma bixiyo xafiiskan caafimaadka goobtaad ku sugantay miya walkey waa su-aal aad fiican macnaha ahmiyadda hooyada uu leeyahay uur kale waa waxa buug aanu wadno waxa la isugu qabtay ilmaha iyo hooyada hooyadu tallaal gooni ayay iyadu qaadanaysaa talaalkaas laba khataroodba ilmahana badbaad u yahay iyadana badbaad u yahay iyadu in xanuunka taytanaduna ku dhicin kadib ilmaha marka ay dhasho la goynayo mataqaanaa mandheerta ama baalasanta la kala jarayana qalabka lagu goynayo in bacteriyada noocaasi ayna mataqaanaa intay raacdo ayna dhiigga u raacin oo ilmihiina ayna dhib ku keenin iyadiina mataqaanaa iyaduna mataqaanaa ilmo badbaadsanna see u dhasho waa in iyadu ay badbaadsan tahay marka hore marka ahmiyadda tallaalku u leeyahay hooyada waa kaa waxa kale u leeyahay ilmaha laftiisana dee badbaad u yahay marka wax kasta oo hooyada dan u ah soomaalida ayaa ku mahmaada ilmahana dembu u yahay aad umaadsan tahay sideebaa loo dhaqan wadeenkeen loogu dhaqan gelin karaa tallaalkeen joogtada ah markaad eegto xarumaha ama meelaha rumuud fogfog oo kale markaad eegto sideebaa loogu dhaqan gelin karaa waa tallaalka joogtada waxaa lagaga dhaqan gelin karaa kow annagu xafiiska heer deegaan kaalinta aan ku leenahay inaan ka soo baxno kaalinta aan ku leenahay markaan ka soo baxno kaalinta gobolku ku leeyahayna inay gobolku ka soo baxaan oo degmooyinku marka inta la leeyahay waxaa lagu odhani degmooyinkii baa laysugu yeero gobolka la keeno waa la qiimeynayaa waxa lagu qiimeeyay muxuu yahay marka tallaalkii joogtada ma qabtaan xarunta caafimaadka tallaal joogtaa ma bixiso waa kan sidii emergensiga ninkii soo cabaaday xarunta caafimaadka jooga eele tallaalkii joogtadaba iga go-an riboodkama hayno marka waxa lagula xisaabtamaya muxuu yahay waxaa kaloo lagaga gudbi karaa xafiiska caafimaadka degmadu marka qorshe intuu samaysto qorshihiisii guddoomiyaha degmadu uu difaaco ahmiyaddiisii uu garto xarunta caafimaadka inay shaqayso guddoomiyaha degmadu waa inuu eega dee maxaa ka dhiman waxa ka dhimani hadduu degmada awooddeeda yahay waa in degmadu ay mataqaanaa daboosho hadduu xafiiska caafimaadka mandatekiisa yahayna xafiiska caafimaadka laga rabaa marka wixii sa loo kala qaybsado ee qolo walba wixeeda ay qaadato wixii waa la sixi karaa war waxaad arkaysaa xarun caafimaad oo waxaanu halkan uga gurmanay sokeetka fiishta mataqaanaa isu qabataa friijka iyo qaybisada uu ka go-ay baanu halkan uga gurmanay marka maxay degmo ka taaba la dhihi karaa maamulkiiba caqabado ka jiraan layslamada xisaabtamayo xarumihii caafimaadka waxaa loo baahan yahay guddoomiyaha degmada inuu la xisaabtamo madaxabsadka caafimadka inuu la xisaabtamo sidoo kale madaxabsadku qorshaha uu keensado ee sanadkan uu soo qorshaysto guddoomiyaha degmadu waa inuu difaaca haddii kale lama xisaabtami karo xarunta caafimaadka ee shaqaynaynin ee xaruntii mataqaanaa laleeyahay xafiis caafimaad baa jira waa in horta guddoomiyaha degmadu uu ogaado uu riboot qaato imisa xarumo caafimaad baan leenahay imisaa shaqeeya maxayna u shaqaynin imisa shaqaalaa inoogu qoran friisho maxaa jira marka qaabka loo xisaabtamo ayaan annaguna dhibka iyagii qaadan karnaa laakiin haddii laysku wada duuduubo waa isku wada duuduubnaana ha la sarifo baasha ni walba shilinkiisa ha qaado halo asalaamu calaykum magacaagii meesha aad ka soo hadliso iyo su-aasha aad rabto inaad weydiiso halo waa ku maqla walaal su-aashaad rabto inaad weydiiso halo halo si fiican baan ku maqla walaal walaal waxaan kuweydiina halo waa ku maqla su-aashaad rabto inaad weydiiso fadlan wakti waxaan weydiinayaa xaruntan kaarmardhe habeenkii emergensiga
صح والسؤال هذا في عن كلي موضوعك كاب احسن هذا المال ما دام السؤال باب لقطه هاي ان كجوابنا وي ديب يرتها وحفيظ عثمان ما دام وكيل كاهي وي ديب يرتها ان السؤال لو عنها كجوابنا مركا موضوع هذا كاب احسن ترى دي فصحدنا وان كجوابك ما دام موضوعه كسابسن هي اهميته وتلالك بشده له ان بشده لا فهمسيو موضوعين وين تلالك اهميته سو قادنا تلالك فهم بوين لا سيو مركا aan wacyi gelin ahaan ma sameeyeen xafiiska caafimaadka oo arrimaha ku saabsan talaalka oo kale ama degmooyinka kale oo dhaadheeyseen wacyi gelin wala soo sameeyay horeen wala soo sameeyay haddana waan sameynaa dhammaan xirfadlayaasha caafimaadka gaar ahaan jigsiga stationku waxay ku mashquulsan yihiin waxa ka mid ah wacyi gelin waxay qabtaan ay ugu badan iyo fahansiin marka wixii la soo qabtay Soomaalida inta badan dibkeedu waxa weeyaan waxba bilaabi laakiin ma dhameystirto wixii la bilaabay hadaan la joogtaynin oo laga dhigin wax mid dhala oo inta markii horena si dhibir loo qaato marka dambana si dhibir looga tago micna ma sameynayo marka waxa laga gudbi karaa waxan wacyigelinta anagu waa sameynaa xafiiska caafimaadku uu sameeyaa structure-ku waa inuu sii dhaco xafiiska caafimaadka degmadu waa inuu dadaalo fookaalada dhibaatada kale jirta ee deegaanka ka jirtana waxa weeyaan waxaan jirin xafiiska caafimaadka heer degaan iyo xafiisada heer degmo wuxuu u dhaxeeyay isku xiri lahaa structure inaga iska kanbixinayn baan qaadanay tikraaba waa qaatay baa loo qaadan ma taqaana qorshe heer degmo ku saleysan marka xafiiska zone ka ayaan jirin ba totally dhibaatada kale marka deegaankeena ka jirta waa ka marka wacyi gelin waa muhiim oo mowduuca ku saabsan yahay talaalka bulshadeena waa lagu gaarsiin karaa dabcan bal maamulooyinka degmooyinka maxaad ku aaday koornay dhanka warbixinaha marka dhanka talaalkan ka hadlino in sida loogu talagalay ama warbixin loo keenay ama talaal ku soo saaray arrimaha waa arrinta kaliya ee programkan aan u xiseynayna u soo faristo aqabada ugu weyn ee xafiiska caafimaadka heer degaan haysta hadda wasaaradda markaan tagnayna haysta in walba markaan wax la qaybsanayna haysta waa report la'aan maamulada mas-uuliyiinta ahaato waa mid ahmiyad inaga saaran talaalka joogtada talaalkan joogtayno waa mid bulshadeenii hooyooyinkeenii caruurteenii mustaqbalka ila fiicayno abuurs ugu dambeynta farinta aad u diraysaa mas-uuliyiinta iyo maamulada iyo dhammaan bulshada deegaanka waalid iyo mas-uulba maxay tahay walaal farinta gaabanan u diray waxa weeyaan keliyata maamulada degmada kuwa gobolka culimada u diinka kuwa dhaqanka ahmiyadda talaalku mar haddii aan isla qirnay xabadda talaalka qiimaheedu ilmaha marka aan lagu darin transport iyo costi kale waxay ku kacdaa waa 1320 bir weyn waa xabadda talaalka iyo transport iyo xoolo lagu darin marka ahmiyadiisa inaan ka wada faa'iideysano oon dadkeena wacyi gelino aabuhu inuu hooyada ku dabagalo ilmaheeda inay talaashay inuu ma taqaanaa la isku dabagalo waxa kale halka ka ballanqaadi anagu xafiiska caafimaadka simbali inaan iska fadhino diyaar umini ama hadda agaagsin baan ahay xafiiska caafimaadka haddaan ku guldaraysto bishan bisheeda inaan kafrejka kor u qaadi waayo waa inaan dhihi karo ha layga qabsado qof kale wasiirka caafimaadka doctor mutqaana yuusufna wuxuu diyaar u yahay haddaan taa wax ka qaban kari weyno inaan dhahna naga qabsada laakiin waa goorma waa marka qorshaha iyaga la qaato oo xukuumaddu qaadato oo ay ku qanacdo oo baahidayada iyo waxyaabaha challengeiga nagu alla qaato laakiin marka iyadoo saa uun la leeyahay waxa la qabto wixii wax ku qaban lahaydna aadan ka jawaabi karaynin marka in la saxsato ma jiraa baa dadna sidaa madan sraj oo caamartii nooga mabdiicina oo akhirteeda qiimaha iyo qadarinta mudan waxaan intaas ku soo afmeernaa barnaamijkeenii wax ka barado tokaa oo caawa ku falanqeynay mowduucan talaalka joogtada ahmed uu leeyahay bulshadeena waa in qof walba muwaadin ah uu ku baraagsanaa isla markaasina waajibaadkiisa uu ka soo baxaa maamul iyo bulshada kale ee aan maamulka ahaynba waa ahmiyad ballaaran buu leeyahay talaalka bulshadeena ama hooyooyinka iyo caruurtaba waa akhirtada qiimaha iyo qadarinta mudan waxaan intaas ku saafmanaa barnaamijkeena wax ka bara doctorkaaga barnaamijkeena waxaa ay marti noogu ahaa mudan israaj aada hasagaasin kahortagka kor qaadista fiinta caafimaadka iyo xafiiska caafimaadka ee dowladda deegaanka soomaalida barnaamij waxaa idinla socodsiinay anigu cabdi fataax aada dhanka farsamada waa axmed mahdi muuse iyo asad yaasiin sidoo kale waxaa barnaamijkeena alaaba habeeya waa saaxiibkay ridwaan maxamed khaliif intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono hadduu eebbaha wadulo galado waa anagii dhammaan eebbahdaya srtv isku dubaynle nabadaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu